talaagada lagu qeybiyo talaalka iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ku wareejisay MCH-da ku yaala magaalada Buhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay'adda UNICEF ayaa iska kaashaday agabkan. Sidoo ku xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cabdirasaaq Ibraahin Aadan ayaa ka warbixiyay xarumaha la geynayo agabkani. Wasaaradda caafimaadka shanta xarumo, lixda xarumood waxa weeye xamar lagu xid, shan MCH, shan galle, waxa la meesha leeyahay huruf fadhi ceegaag iyo lixdaasaa nasiib facekii koowaad u helay facekii labaad oo dhaqso ah oo dhaqsaha badan insha Allahu ta'ala intii aan ka faa'iideysan baan uga faa'iideynaa. Dr. Cabdimahad Faarax ayaa ka mahadceliyay talaagadaha la soo gaarsiiyay. Gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamuud Maxamed Nuur oo isna ka hadlay ayaa waxa uu shaqaalaha sahan MCH ku yaala magaalada Buhoodle kana mid ahaa xarumihii lagu wareejiyay talaagadaha talaalka kula dardaarmay inay ilaaliyaan. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo maanta noo keentay talaagada kulugtiinina oo ah ruudka ugu weyn ee caafimaadka ka qayb qaadan doonta say wax badan uga yaraadaan sida ay cudurrada iyo immunizationku waa lafdhabar ayuu wuxuu yahay hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda immunizationku. Marka aad baan uga mahadcelinayaa wasiirku halka waa noogu yimid uunan arkay waa aad baan uga mahadcelinayaa responsiga degdeg ah ee uu ka soo jawaabay. Waxaan ku dahfurnaa barnaamijkii cold chain-ka xarumo lix ka kooban oo gobolka Cayn ah oo ay hay'adda UNICEF keentay talaagadihii talaalka lagu ilaalinayay iyo soolarkoodii oo ku shaqeynaya ilaaska cadceedda oo wax kharashana aan u baahnayn. Marka kowaad waxaan mahadcelinaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo howlwadanada wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan waaxda cold chain-ka iyo talaalada. Sidoo kale waxaan mahadcelinaa hay'adda UNICEF oo iyana qalabkan soo bixisay. Wasiirka caafimaadka halkan buu yimi, baahiyihii rasmiga ah ayuu arkayna si degdeg ah ayuu uga soo jawaabay. Taas waxay ka markhaati kacaysaa qorshaha dowladda xukuumadda madaxweyne Dr. Saad Cabdullaahi Dani tayin iyo tigsi oo waxa weeye baahida meesha marka laga soo arkaba jawaab degdeg oo rasmi ah laga bixinayo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayna insha Allah tacaala. Qalabkan meesha la keenay waxa weeye lix talaagadood, lix xarumood baana laga fulin doonaa. Soolarkoodii baa waxa weeye la socda, waa la xirxiri doonaa, shaqaalahana waa loo tababari doonaa. Ujeedkooduna waxa weeye in hooyada iyo dhallaanka goob kasta iyo geed kasta ay ka helaan talaal buuxiyay shuruudihii loogu talagalay oo waxa weeye VVM-kiisa la ilaaliyey oo waxa weeye lala socda xaaladiisa. Talaagadani waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb fariisina iyo qayb wacanaha bahalkaleba ka kooban tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay wax kale, waxay waataa saacadaheedii oo la dhexdhigayo oo temperature-keedii nidaamkooda lagula soconayo. Tababar baa isna ka dambeyn doona. Waxaan rajeynayaa deegaanka gobolka Cayn iyo khaasatan caasimadda Buhoodle sahan MCH in waxa weeye ajeynayaa goob kasta iyo geed kasta in hooyada iyo dhallaanka ama vulnerable group-ka dadka la isku yiraahdo ay ka helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan ugu baaqaynaa talaagadan sida la sheegay qiimaheedu waa qiimaha intaa leeg garantii ahaan 30 sano ayaa garantiin ay haysataa inay shaqeyso oo sida loogu talagalay ay u shaqeyso. Shaqaalaha marka waxaan farayaa sahan MCH sida loogu talagalay ay u maareeyaan oo waxa weeye ay ilaashadaan tababarka sida loogu siiyana insha Allah. Asmaan Maxamed Cabdi Asmadegan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buhoodle.